سقريا الذي ما أقول أني صوما أعود أرندم اسمها تبب شاد ميك لا waxay ahayd munaasabad ay ugu diyaar garoobayeen sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019 ardayda wax ka barata dugsiyada Ridwaan ee magaalada Burco munaasabadan oo ka qabsoontay hotel Niyo Burco ee magaalada Burco ayaa waxa soo buuxdhaafiyay boqolaal kamid ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan waalidiinta ardayda macallimiin iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland madashan oo ahayd mid iliyartus qabatay isla markaana loo soo gangimay si heer sare ayaa waxa ugu horeynba hadalka iskaga daba maray mas'uuliyiin ku hadlaysay afka waalidiinta ardayda iyo qaybo kamid ardayda wax ka barata dugsiyada Ridwaan waxaanay waalidiintani ku amaaneen macallimiinta dugsiga juhdigii iyo dadaalkii dheeraa ee ay soo geliyeen ardayda wax ka barata dugsiga Ridwaan anoo ku hadlay afka waalidiinta dayn waalidiinta nahay maanta inaga farxad leh inoo tahay gaar ah way u badkeenii ayaa iskuulkoodii kaalmo sharaf badan uga sare uga dhexe ka keenay xafladan iyo markaa qaabkii ay soo agaasimeen iyo markaa waxa wajahdiga iyo dadaalka dheeraadka ay ku bixiyeen waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo furitaanka xaflada sanad dugsiyeedka cusub ee 18-ka iyo 19-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan ardada iyo waalidka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliland mid baan oranayaa bini'aadamku imika waxaynu ka sheekaynaa macdan warshado horumar waxyaabahaas laga sheekeeyaa bulsho kasta hantida ugu horeysa ee ay leedahay waa bini aadamka xafladda ardayda lagu gudoosinayo arday kastaba kaalinta uu galay taas oo ardayga u ah dhiirigelin iyo inuu dadaalkiisii hore halka ka sii wado arday waxaan nahay aqoonta iyo cilmiga lagu abaabiyo asluub iyo dulqaad ee basiyeeyo ummado dhami oo asxaan fasho ku adkaystay oo lagu wada ogyee ilaahay anta khaliquna ilaahay anta khaliquna rabbul qadaa'i wal qadar rabbul qadaa'i wal qadar first time start my speech in the name of allah who created me to ocean I'm greeting all my teachers around my student of ridwaan geesta kale maamulaha dugsiga ridwaan mahad maxamed ismaaciil iyo qaybo kamid barayaasha dugsiga oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay waalidiintu geliyeen ardayda iyo sida habsami u socodka ay u socdaan horumarka dugsiga Ridwaan waxa runtii dugsiga la aasaasay sanadkii 2012 waxa ka baxay laba aid baa ka qalin jabiyay oo maxay ahayd oo ardaygii imika halkan ka hadlayay ee qaybtu hore ayuu ka mid ahaa waa ardayda imika form 2 ga fadhida iyo sanadkan ku ardayda ka qalin jabiyay labada aid baa ka baxay aidkii saddexaadna imika ayuu kaalinta soo galay runtii iskuulku de marxalad badan ba soo maray mar buu dee bilow ahaayo la furay mar meel la xumarayay haddana wuxuu marayaa sanadkan insha allahu tacaala in loo diyaar garoobayo aidkii saddexaad inay ka qalin jabiyaan dugsiga ay ka qalin jabiyaan ardayda waxaan kula tartaarmi lahaa kuwa iyagu halka iminka ku gudoomi doona jaysooyinka lagu gudoonsiin doono arday waxaa la idinka baahan yahay dadaalkaad maanta halka ku soo gaadheen iyo haddii maanta jayso qaadatay waxaa lagaaga baahan yahay inaanad maanta halkii aad ku gashay inaanad ku qancin haddii aad galaaska kaalinta koowaad ka gashay waxaa la doonayaa inaad galaaska kaalinta koowaad aanad ku qancin ee aad ka sii kordhis waxa kale oo ogsoonahay maamulka macallimiinta dugsigu waxay idii horeen inay ardaydiina farxad geliyaan fasalada 8-aad iyo kuwa soo galiya 8-aad iyo kuwa dugsiga dhexe iyo hooseba waxaan galay idii sheegaya mar walba waxa waalidka muuha 7-aad iyo 9-aad inuu maamulka u yimaado ardaygana muuhu jiraa miyo hawl badan yahay maxaa ku adag laakiin hadii sanadku is aragtaan maamulihi oo waalidka ardaygu ka baqanaya markii loo qariyo soo ka hooyadaba ku doonaysay wuxuu fahmayaa in lagu daba jiro gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Jaamac Cabdullaahi Cali oo ah gudoomiyaha waxbarashada sida gaarka loo leeyahay waxaan u amaan kala duldhacay maamulka iyo ardayda dugsiga Ridwaan runtii waa sharaf weyn oo dugsigaanu mutaystay inuu ku daahfuro xafladiisii sanad dugsiyeedka u horeysay sanadkan oo anagana nagu soo maamusan raadnaa wasaaradda waxbarashada runtii waa xafladii horeeyay ee dugsiyada Burco
lagu daahfurax sanad dugsiyeedkan waana iskuulkii wanka uu galay ee maanta uu horeysay nagu casimay. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu gudoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii dugsiga in loogu gudbayey heerarka kala duwan ee fasallada. Maxamed Xasan Diiriya Maxamed Joker, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Burco.